gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Barbaraya sidoo kale xukiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwayaal ka kala socda hay'adaha laamaha dawladda kala duwan ee magaalada Barbara ka howlgalay iyo waliba masuuliyiin ka socda xarunta cashuuraha ka caagan ee Brisonka ee magaalada Barbara ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo gabagabeeyay ilaa 25 arday oo xirfadaha in hal abuurka ganacsiga ka bartay dugsiga farsamada gacanta ee Yufenko isla markaana ay taageeraysay hay'adda SOS ee magaalada Barbara waxaa halkaas uu goorayn hadal ka soo jeediyay Shibcaan Cabdullaahi Cilmi oo ka socday hay'adda wadaniga ah ee Yufenko iyo sidoo kale in Ayaanle Maxamed oo isaguna ka socday hay'adda caalamiga ah ee SOS oo soo dhaweeyay ardaydan la baray xirfadaha ay ku shaqeeyeen karaan dhalinyarta halkan joogta ee 22 waxay ahaayeen 22 dhalinyara 22 ka dhalinyarta waxaa la baryay xirfadda maaraynta nolosha iyo xirfadda shaqataga iyo xirfadda ganacsi abuurista ama hal abuurka ganacsiga muddo 2 biloodba markaa la tababarayay waxaa ku jira markaa dhalinyar jaamacadaha ka baxday iyo dhalinyar hadda jaamacadaha sii dhammaynaysa iyo dhalinyar hadda jaamacadaha ku jirta waxaanaynu maanta u joognaa in aynu muxuu ahay shahaadooyinkii siino sidoo kale dhalinyarta wixii fursado shaqo inuu heli karno gaar ahaan dhalinyarta shaqataga in wixii fursado shaqo inuu heli karno maanta muxuu hayay aynu la raadino islamarkaana ciddii maanta ku dhawaaqaysa ay halkan kaga dhawaaqdo dhalinyarta shaqa abuurisa ganacsi abuurka loo sameeyey oo 5 dhalinyara waxaa maalgelin doonta markaa hay-adda SOS waxay diyaarsadeen qorshaha ganacsiga markaa insha allah waxaanu jeednaa inay ganacsigaas furmi doono barnaamijkana wuxuu qayb ka yahay barnaamijka xoojinta qoyska ee SOS ilaa 2010 ee magaalada Barbare ka waday maratoonahay in dhalinyarta 25-ka ee bartay xirfada kala duwan ee loo yaqaan xirfada nolosha iyo xirfada maxay ahayd shaqo raadiska inay yihiin dhalinyar ka yimi mashruuca kobcinta qoyska oo ah mashruuc ay hay'adda SOS ay ka wado magaalada muddo laga bilaabo 2012-ka ilaa maanta oo ah mashruuc 4 sannadood ah inay dhalinyartu ay ka yimaadeen qoysaska ay ka yimaadeen runkii mashruucani markii laga Soomaaliland waa mashruuc wax badan ka taray Hargeysa waxaa loo yaqaanaa mashruucan shaqo ma doonaysa baa la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ama kuwa imika jaamacadaha dhiganaya ee semestaryadu dibiyay ku jira waxaana la baraa qofku siduu shaqo tegi lahaa ee uu shaqo u raadsan lahaa ama waxaa la baraa qofku siduu shaqo isagu u leeyahay uu samaysan lahaa marka waa barnaamij Hargeysa open u ah dhalinyarta jaamacadaha ka baxday oo dhan laakiin barnaamijkan waxaan ku codsanay marka xafiiska Hargeysa in Barbaro loo soo dhaadhiciyo uu mashruucan closed u ahaado u xidhnaado qaliya runtii qoysaska maanta anigu gacanta ku haynay hooyooyinka isuduwayaal ka tirsan wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale in ururka ama commissionka SONAC oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dhalinyaradan la baray sidii ay u sameyn lahaayeen fursado ay ku shaqo tagaan waxaana u mahadnaqeen hay'adaha gacanta ka siiyey ee Yufenko iyo SOS waa inaynu yeelano xirfad aynu ku shaqaysano runtii waxaan leeyahay maanta fursad fiican baad hesheen xirfad fiican baad hesheen mid aad u wanaagsan baad hesheen mid aan qeyrkii helin baad hesheen waxaan leeyahay ku faraadayga kuwii ku dhiirada ka dhiga kuwii ka midha dhaliya noqda insha allah waanan idiin ducaynayaa oo ilaahay subxaana wa tacaala aqoontaad barateen kuwii ilaahay ku anfacay idinka dhigo waa mashruucii aanu gacanta ku haynay aanu maamulka ka ahayn 3 xaafad ayaa laga soo xulay 25 qof marka ay baadidu kaa lunto raadka markaad raacayso raadka haddaad weydo de way kaa lumaysaa 25 arday waxaan kula dardaarmayaa qof ganacsi loo furayo qof meel la gooyowga annaga waxaa noo tihiin raadkiiba ayaa noo tihiin aanu raacaynay haddii raadka aan idinku naga soo oodaan annaga way naga oodan yihiin haddii kale waa nala ku soo noqonaya waxa la odhanaya dub ha loogu noqdo 25 meeshii laga soo qaatay waxaan idin leeyahay raad wanaagsan noo jeexa waan idin leeyahay wasalaamu calaykum berberaan ku shaareeyo berberaan mustaqbal fiican baa ku soo socda inaynu wax baranno oo dadaalo waliba xirfadaha aynu aad iyo aad u baranno qof waliba insha allah qalinkiisu ku shaqaysan doonaa mustaqbalka dhow waana laga bixi doonaa runtii arrimihii deberigii hore qofka lagu guur jiray shaqada ama xildhibaan geyn jiray ama uusan geyn jiray
لكن إن شاء الله واحد شيء يستقبل كدو مع المكوبان قف ولا منه قال كيسك شغلة تجدونه ولا واحد تعالى حبله وين يعاد وبرح موضان يدو ده مكبر كل المسؤولين في قبل كي يقيب فيه الدول وايو حدوقنا هاي وطن كحالتها كتاقين شغالان تا مركا عند ويرين لسي حرفدو صفت السكيلسة سيقو هلا فرصدو الشقو أما يقو هلا فرصدو مالقشي أما يقو هلا فرصدو الشقا عبور أيها ورطة برنامج شقو كابنا وحيا دي أدوكم عادنا غير بركا هاي دي مال قليجي سوس كامل هيد وكوكي هاي يالي يسكوك يفوق يوكونا تو بركا دياري ياردين كفاية سنسي ورنتو يكون قيبوان كاها anoo ka shambaro dowlad hoose iyo hay'adaha ka shaqeeyayba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa qabka dadka soo qayb ka ahayd barnaamijkan oo maanta la joogo marayisi kulan waxaan ognahay mar walba la dareenahay in shaqalaantu jirto oo cid ka soo fursad shaqo raadis hadu warar kugu badan shaqalaantu qayb weyn biga haysta oo markaas ay dhalinyarada waxaan ka fikiraa sidaan fursad ugu helayn wiigi waran baahid markaas 12 shirkadood aan isugu keenay xafiiska wasaaradda shaqeeynta oo ay ku jireen ayaale oo soo saahay iyo shabcan oo iyo tokaha oo ka hadlayno kaliya bixinta weyn ee sameeyeen dhamaantii sidaad ka warqabtaan bangiga caalamiga ah ee Premier Bank bangiga dadweynaha waxa uu markasta la dareen yahay bulshadiisa meel kasta oo maxay ahayday barnaamijyo noocan oo kale ah lagu qabanayo waan ka qayb qaadanaa qaybtaydana waan ka qaadanaa sidaad la socotaan een bangigu lixdii sano u dambeysay waxaan ka qayb qaadanaynay een barnaamij la yiraahdo een maxay ahayday hal barnaamijka hal abuur ganacsi barnaamijka runtii een waxa weeyaan waa barnaamij qofku intu maxay ahayday fikir la yimaado oo maskaxdiisa toojiyo maxay ahayday fikirka een loo maalgelinayo maxay ahayd wariyo maalgelintaasi waa maalgelin lacag caadi loogu wareejinayo oo aan lacagta waliba maxay ahayday lacag aan refundable lahayn oo qofku sidaa ku qaadanayo maanta waxaan halkan ka ballan qaadayaa oo aan ardayda qalin jabisay aan ku dhiirigelinayaa inaan laba ka mid ah shaqaale shaqo temporary ah oo waliba aanu waxoogaa commission ku siino ayaan halkan ka qaadanaynaa gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Barbara Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay loo baahan yahay mar walba dhalinyarada shaqaabuur loo sameeyo isla markaana la dhiirigeliyo waxa uu soo jeediyeen shirkadaha kala duwan ee ganacsiga iyo kuwa dawladdaba in ay fursadaha shaqo ay dhalinyarada siiyaan isla markaana ay dhiirigeliyaan dhalinyarada hal abuurka ganacsi la timi skillska halkan ka barateena aad baan u hambalyeynayaa cid kasta oo yaani ka qayb qaadatay day tahay hay'adda SOS oo anigu hore aan uga tirsanaa iyo haday tahay ururkeena hay'adena UNFENCO iyo dhammaan qof kasta oo contribution ku bixiyay waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii qofku haddii uu jaamacadaha ka baxo qalin jabiyo oo aanu lahayn xirfadaha aasaasiga ah ee nolosha runtii wax badan baa ka maqan dhalinyarada waxaan ku boorinayaa cilmigu waa gacan ku hayn waqti xaadirkan aynu marayno nolosha haddii aanu qofku abdayd ahayn oo aanu marba kooras ku tuuranin aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa inuu noloshan casriga ah maanta noolaado dhalinyarada waxaan leeyahay xirfadaha kala duwan ama haadka ama softiga waynu u baahannahay shaqooyinka aynu qabanaynaa ayaynu uga baahannahay personali baad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay in aad ku kaaftoonto inaanad qof biniaadam uga baahnin waraaqaha yaryara personaalkaad qoranayso runtii waxaan ku adkaynayaa xirfadaha inaynu abdayd ahaano mar walba xoojino oo mar walba aynu halkaa ka sii wadno waxa weeye sidii la sheegay ragii ugu horreeya ay sheegeen waxaad tii dad waxbartay waxaad ka soo baxday qaarkiin sidii la sheegay jaamacadaha dhammayseen qaar waxay ku jiraan jaamacadii bay ku jiraan waxaad ii sheegayaa waxaan maanta idiin bilaabmayaa geediga qaybta nolosha ugu muhiimsan geedigaas oo ah inaad noqoto shaqatag shaqatag maalintaad noqoto waxaa muftaaxa kuwaadu noqonayaa inaad yeelato horta sabir in maanta yacni waxaa laysoo baray core life skillskii ama imikaan jaamacaddii ka soo baxay waa inaan isla iminka shaqo helaa haddaad tiraahdo macquul maaha aqligal maaha
لكن واحد لون بهاي هاي صبر يدلال لا هي الذي سيقرأ القرآن كيس كل شيء ما قف كي دلالة إيه صفها إن أنا قذي وأنا عصوصتا كده ويلا صحيح اللي ما وحد يشك يبري وحد واحد حري وحد سلام توم كيس وقول أبليكيشن وقول شقوق أو صباح أنا بلاي كريمري وحوي وعاد عادي وعاد على رسمية وقول كاش غير عن حريبي أبي عمر كلام توم كيس يقدر شيء وحنا اللي يقول إيش غادي بقول يكو بعد كوي يقول إيه اللي ما بيا ربع كوي دحى وحنا يقول شو اللي صار صباح ذي تعال كيف عن كلام ترفيق اللي مين كوي كله ترفيق على سوق على ترفيق على تركوا على شغدي بقول يكو بعد أي من هاي عفين رونهان حرفضه هو وحيابها مهم كاه أباهن إن قرش قرن لقيه شو ووحيابها قف قد سيد الدق دق جوان في عكرا وسيدنا كوا دور قبنا qofka hadii uu proper education qaato 12 sano iyo 4 sano jaamacada hadana way adag tahay inuu si sahlan u shaqeeyo karo way yaraad kaana isaba leh waxa ka sahlan hadii uu 6 bilood oo skill barto inuu soo fudud qofkaasi noloshiisa uu fici karo una dabari karo gabagabadii waxa halkaas lagu gudoonsiyay in shahaadooyinkii ay muddo isteen oo muddo 3 bilood ay ka baranayeen dugsiga farsamada gacanta ee Yufenko ee magaalada Berbera Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud تلفزيون كغرانكا سوماليلاند بربره